السلام عليكم وريد ahay dhamaan xawsana saano todob brodo kaliyan qabeel masaga brodo calooshaad ku jiri ka marlin ruuxaan bay ka soo risan malayna rabbi lugu hada qof bayimid haru alaykum salaam jir qayba ma halin ku wadaadna ahay dhaqo meedo ma qadal ku xus bay soo kede kabxo aw riya soo ka isku kowde haatir waan riyoodaya waan haaniyo wulu riyahan bay hado adigu ku saabsan markan uud billahi minka iyo waxaad ku riyood jir qoyo adiga warxuma maali baad wada laateen baa malayn riya nooc ma aha marka baliga war aniga waxaan ku riyooda adigu islaam waan hor ku dhisay kowde مانيك اسلام وعلى الهيد قد ليسا كو طبعا يا اتنا يا طبعا يا اتنا هكذا خدمت روح الله حاطي والله ما شاكا عتشي هاي عني اقول عني مدى اسكد دانية وشاكي وحاكا شاكيين اسلام ومحس ودي وقنا الريوين كو يقول ابو نعان هبين كدو ويدا كوريو دي اسلام تيدي لبري يسبواتي ارونو مدي انكا شبرين كري ويدا قيد وي وان قرطي لكن دي ارورتي وحمدي اتماد واحي سقنا بحيات صغورة بحلاين ساعة وهذا ارور نمدو وحيلي قد مانس كودي مكادين ارلعكت يرد كوكولا هاوان كارفي بدين ثانة روحين kaar ku dhacday bal wuxuu igu riyoonaya daawada waare dhahdaa dhinta laftigeeda fiberkan ka soo wiciyo bangiga kugu sheegayoon ku horsiye ninka lacagtiisa oo iska fadhiisay subaxnimada wada hadlinaa aniga hadda fiber leeyna ma ku noqon soo qoraabina ma ka xagaal tagay adan ku ka riyo soo galay xadkii lacagtiisa imi xisiin tabar ruuxniyo ruuxan walaf ka qabaya wax kale dhiman jirniyo waa balbada kuna suurka ku jirta kala baxwarada oo dhaafuniyo arwaahay deentani lacagtu ka kala dhimatay soo dhameystirniyo arrodan oo dhaafuniyo inta ka dhimanada tigirki baska akhra noogu soo gooyay oo inaad fiberi samayo mar dambe riyooyinkaaga xunaa ilaayman أروى بحضات سين ولا تسلان تاينا مدى حدي لايك وقرم مريني بالدليانيو